I'm delighted to welcome you all to the 5th Somali Banship Forum. رئيس الوزراء دولت فدرالك سوماليا محمد حسين روبلة ومان تخطبت ديرون إن عيب بدن تابن إيساك تشيدي شركة إسكاشيغة سوماليا إيا بيش عالم كوم مقدشك فرمي إسلام مركان إيكا قيب غلين مدح بدن وكسعود تي ودامك ترسم بيش عالم كا ميدوغا يوروب ميدوغا أفريكا قرمد مدوبي يدن إيا شارمها سوماليا أيا رئيس الوزراء روبلة وحاو بيش عالم كا وقوار رمي حالة دهدى إيا سوماليا وحانو سيقار إيسو دولتاقين إن عيادة دور شوينكا أبنغا عدالة ديالة دقالنك أرقاقي حسدا The Mutual Accountability Framework milestones are must not fail priorities which are closely linked with and contribute to the implementation of the National Development Plan. Todobiyo tobankii bishii September ee sanadkan 2020ka markii madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha waxaanu ku dhaqaaqnay inaannu dib u eegis ku sameyno qorshaha horumarinta qaranka anagoo muhiimad gaar ah siinayna dhinacyada amniga iyo doorashooyinka kuna dadaalayna sidii loogu guuleysan lahaa doorasho xor iyo xalaal ah iyadoo uu yaryahay waqtiga aanu haysano ayuu yiri Roble 20kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno 2020ka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si rasmi ah u saxay sharciga doorashooyinka dalka waxaana qorshuhu ahaa in Soomaaliya ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod hase ahaatee kadib falcelintii soo noqotay iyo la tashigii lala sameeyay dawladaha xubnaha ka ah federaalka waxay taasi noqotay qorshe aan lagu guuleysan karin xilligan amaba sanadkan 2020ka laakiin loo guuri karo doorashada tan xigtay 2020 ilaa 2024 laakiin hadda waxaa lagu heshiiyay in la qabto doorasho dadban oo ah tii hore Soomaaliya uga dhici jirtay asagoo heshiiskii ay sida rasmiga u wada galeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah federaalka uu dhigayay in 300% la siiyo qoondada haweenka oo ah mid mudnaan gaar leh Somali economic and financial reform initiative continue to be a key priority of the federal Mr. Roble, Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Soomaaliya intii khudbadiisa ku guda jiray waxa kale oo ka hadlay halka uu marayo dib u habaynta dhaqaalaha iyo hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliya asagoo rajo fiican ka muujiyay in Soomaaliya ay mar kale ku biirto wadamada hoggaamiya dhaqaalaha gobolka dib u habaynta hay'adaha maaliyadda ee Soomaaliya waxay dawladdu siisay mudnaan gaar ah iyo in la sii wado Soomaaliya waxay dhammaystirtay shuruudihii hay'adaha lacagaha adduunka iyo bangiga horumarinta Afrika taasoo keentay in Soomaaliya laga caafiyo qayb ka mid ah deynta muddada dheer lagu lahaa strengthen public financial management strengthen domestic revenue toward fiscal sustainability محمد حسين روبل رئيس الوزراء دولت فدرال كي سوماليا وحا كلاو بيش عالم كلاو داقاي ان دولت ديسو اي مدنان غارا اي تحدير دير عدسين اي سو الالين تأمنقا اي حاصلين تا سوماليا Our comprehensive security sector reform continues to gain momentum dawladda Soomaaliya waxay mudnaan gaar ah siisay dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada iyadoo dawladdu sameysay qorshayaal cadcad oo wax lagaga qabanayo amniga waddanka ciidamada Soomaaliya waxa muddooyinkii u dambeeyay la siinayay tababaro aad u fiican si ay u sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyagoo kaashanaya ciidamada midowga Afrika ee AMISOM waxaana kooxaha argagixisada ay ka qabsadeen deegaano hor leh oo ka tirsan dalka Soomaaliya taasina waa tallaabo wanaagsan oo lagu sii wado xasilinta amniga Soomaaliya strategic documents for the Somali security transition ugu dambeyn Mr. Roble waxa uu ka hadlay dagaalka ay xukuumadiisu kula jirto xanuunka safmarka COVID-19 COVID-19 poses a serious challenge on different fronts in a context waxaanu sheegay in hay'adaha caafimaadka ee Soomaaliya ay sameeyeen qorshayaal badan oo lagu xakameynayo xanuunka oo ilaa iyo hadda socda triple threat of COVID-19 the desert locust infestation and natural disaster hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees tayo waa telesom ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinna cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab
microwave, TV, iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah. Account lacag ku jirto oo bank dahab shiil ah. Dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah. Kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.